بسم الله وكفى السلام الله عليكم ودنا يا مروين دعالة الدون كمال والبو أكجوكتان كسو دوادة ورباهنتي نيكوبها ودي ساوثن ميديا كوبرايشن أو لوصو قابي SMC آلابنا أتكاشان ورك حقيقوين كأه سياسة دا إسديدن إيقوة إسأقل تيني جيسك أفريكا إسرا سبينيسا يمد عالم كبا قبردا سيادة جيستين ومواددنات صوماليات ودالتاي عير هبر قدر إسلامر كاسنا أي مهات صلاة قرابيهين وحي تلمانتي إن مهات صلاة ويهي على شباب إسلامر كان عيدا كأولينيو هدبا أفكي بيك لتاكتي أي عيوان إنوه واسيتهي ساعدة فربدا وحانو باريس قليني سببت مدحوينها الصوماليا حالي مركو يمادي انتو قول كيسي قلي حفيسكا إلا إيواغا أو كاقرحو هردنا وودي دي عنتنا وودي دي بينا وودي دي هادلنا وودي دي لب وحسي أرن كاسي حاليكو مقوليسن إلا إيو ساكي هادا إيان كسو قوليسن إي السببتا إلاين جبوتي وكي مادي مدحوينها سيدو ماليسي وكوتاقي لو ماليسينا واو كسو النقضاي مركم حا لب كدقي تاسان بارين مركب وانا سوء وقعني سيدا حقيقة دا مسألة لنا دحوينا صوماليا مركي مركب كالقايي جبوتي وضبضا لقو يريقار وان حلني وان ادين شاقني ارينتا بنت لان بالا قلاح اللي ماركي سي قيلي انو كهرا اللو شاقي لكن ورقادو صحيحي وحكا لنا وي جرينان ادين شاقني marka madaxweynaha waxa lagu yiri hadaan soo koobo si fudud madaxweyne dawladdi waxa ka dhigtay baa la yiri qabiil qabiil ma ahane labo jufo oo hal qabiil ka tirsan ayaad ku soo koobtay familkaagana waa ku soo koobtay dawladdaadu waxay noqotay baa lagu yiri dawlad musuqmaasuq iyo hal qoys ayaa ka dhigtay family government suuradda ay leedahay qaranimo malahan waji qaran malahan waxay ku dhahayn dawladdi adiga ka horeysay musuqmaasuq way la dagaalantay transparency xisaab bay soo gudbin jirtay wixii loo dhiibo iyo wixii dalka ay ka soo saarto cashuur iyo waxay ururiso meesha ay ku baxeen iyo waxay keentay iyo meesha ay wax ka hesho wixii oo dhan clear bay ahaayeen لكن هذا هو لغو يري مامو القبلات دي وي عبانا يان عيدا مدي مشاركو دو مبحن عيدا مدي سيس دب جوغا اللول لين يا مدح وينا وحا لغو يري ماركي سي سومالي كستا ايا ورقد نوصو ديري انت الدولد نمداسي اي كان حيسو سيدو كالي لاس عانوت عالم بلوغا ايوغو وطا ايا دقاها كفريستي ما ادن تيجن ما آدم بوقنين وركاغو مكلا عدانين مكساء أوغيد وحي كل هين دالك صوماليا حدو سيدان كو سعود بيشة تدبات وحيو قليا محميات أما وحي لو يقانو تريتوريالي كونسيلي يدي صومالو أما chapter 7 أيو قليا بيشة تدبات مركا chapter 7 انتو قلي لها adiga is asil baydeen Hassan Sasa lagu dhahay shalay markabka dushiis dalka intuu gali lahaa mahmiyad dib badan adiga kursiga ka dag is asil baa lagu yiri qofkay rabaan Soomaalida ha keensadaanu ama markaysa iska daayaan labadaas option saaxiib ka soo fakar ما أنفعي سيدا اللي يدو لبا ما أنفعي سيدا اللي يدو لبا عدك لها ورصانين وقد كفا الشلانتين هو قامين تدلك آد باد أقفا الشلانتين ساسي كلهين شلين ما كسينا إنو وحنا كومها إنو إسعسل حسن شيخ محمود مركب نرباحه وحيكا قصر دعضي بنتلاند
iyo lafta gareen oo u kiisay iyo reer laascaanood safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Saudi Arabia dirbaaxadan wayna soo dadajisay marka nin ay dhahaan Saalax maxaa leeyahay Saalim Macuu Haaji ma leeyahay oo shirki carabaha isku xasilay dirbaaxada isagana uu soo dadajiyayba warqadiisi aad loo fasiray marka waxaa lagu yiri hadii in aad eerta ay safiir dhan very powerful state jooga ay dirbaaxayso ay caynayso hadda dawladdu waxaa lagu yiri sida lagu dhahay aan ku sheegaa gabadhaada wiilkaaga tuuqabo walaasha in adeerta in adeerka dawladdu oo dhan intaas ka dhigtay iyo garab kale oo iyaguna markayse macnihii isku qabiil ay tihiin haddaan fasiro marka waxaan u fahmay Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisi inta xataa Cali Gaaf oo dhan ma dhig kare inta ku xeer ilaan Cali Gaaf oo dhan meesha uma dhiibini qoyskiisu u dhiibay ayuunba macnihii uu ku koobay marka labadaas ay fasireen xalweer dawladdaadu waji dawladeed ma lahan marka Soomaalida inay isjaajuusto waad fahmi kartaa marka yaani cadaanka ayaa u sheegay dawladda in Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisi uu ku koobay iyo Habar Gidir kaliya ayaa u sheegay waxay ku dhahayaan ciidankeena waa laysay in one year ciidamadii NATO ay tababartay aaway baa lagu dhahay Mr. President ilaan ciidanka NATO tababaray ciidankii danab Mareykanka uu tababaray waa la laayay ciidankii gorgor waa la laayay ciidankii haramacad waa la laayay ciidankii Eritrea ay soo tababartay waa la laayay iyagaa ugu dambeeyay waxaa lagu yiri ciidankii lagu dhiibay aaway okay xisaabta aan ka sugeynay aaway rasiidadii laga sugaayay xisaab celintii aaway dhaqaalihii aa ugu timaaday meesha aaway haye boqolkiiba 80 dawladdii farmaajo iyada la iman jirtay boqolkiiba 20na waa ku kabi jirnay meesha uu kala imaanayo iyo sida aan ku kabayno sinti wal meesha aadayo waan arki jirnay Nairobi annagoo fadhinaan arki jirnay kaasada uu ku ridaayo iyo meesha ay ku baxayso iyo meesha ay ku dhacayso aaway madaxweyne waxyaabo fara badan oo ma arkayse macnihii faldambiyeed ahna waa la tusay oo maqal iyo muuqaal ah oo ma arkayse intuusan imaanin kursiga ay faleen qolyihii badbaado qaran markii macnihii ay sheeganayeen iyagana waa loo soo bandhigay marka walaalayaal baashay afka ayay kala taagtay madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu yiri iscasil marka taasa keentay xalay oo dhan madaxweynaha markuu yimaaday in uu hadli waayo in uu fakaro inuu muud galo in markayse hadal uu diido madaxweyne biyo ma rabtaa dhub madaxweyne dhub madaxweyne casho ma ku keenna dhub madaxweyne maxaa kaasiya dhub madaxweyne ma seexane dhib madaxweyne ma fadhine dhib madaxweyne waagayaa dhow dhib madaxweyne mashquul ma rabtaa dhib waaga saasoo ugu qarxay isagoo barbararsan ayuu maanta masaajidkii kasoo dhaayiri waad u jeedeen khudbadiisa meel kuma toosna isma hayso walaalayaal qaanuuna fulinaaye labada xisbi saasaan u garanay waa la diidi karaa waa la yeeli karaa maxaa la yeelaa bisha 7-aad waa socotaay ama la isku dheeldheelaa meesha hadda ma fahmaysaa ani marka cidda shaqo ka qabatay oo gaara ma ogi laakiin meesha laga soo raacay waa Baydhabo iyo Garowe iyo Laascaanood iyo Sacuudiga laga soo raacay duulasha raacay ee dhibaateeyay Xasan Sheekh Maxamuud yaa meeshaasay ka yimaadeen markii ugu dambeysay duulal kalena way jireen Farmaajo iyo Faadiyad weliba Farmaajo ninka hal daayo dhahayuu ahaa Farmaajo u roonaaba Farmaajo wuxuu ka celcelin jiray Xasan Cali Qayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Maxamed Geedi iyo uma arkaysa isagaa jooga dhahay xildhibaanada majority-ga nabad iyo nolol ah jooga haridina jooga waqtigiisa dhamaysta fursada la siiyo madaxweynaha ninka dhahayba Farmaajo ahaa marka walaalayaal Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdiisa meeshaas ay martay ciidamadii mushaarkoodu waa la barbareeyay
labadii bilood tan iyo tii la soo dhaafay ciidamada qaar mushaar lama siinin, waa laga berbereeyey. mushaarka guud ahaanna waa la berbereeyey. askarigii 280 qaadan jiray 80 laga gooyey. yaa looga gooyey? yaa warsanay adiga?